penambah wah sahlan ma ani wah lo penambah hai mawa kam penambah hal garap ay wetan wah lo penambah hai ani ma kan dat ke joji ad ba umat si wa umat alnina joji tele joji ay wa sah ala joji adi ana le joji nin wah fi an hal kas ayda kam soo bixilay waxay kuleen mahajir banaabaha markaad weydiiso inqilaabkii reer wasaaraha la inqilaabay ayaa ka banaabaxayna anigu waa maqli jiri waana arki jiri madaxweyne la inqilaabo arki jiri waana maqli jiri laakiin madaxweyne reer wasaaro inqilaabo inqilaaba la leeyahay wili ma arki laakiin waxaa fiican magacaas laftigood inay bedelaano wax kale oo taas xoogaa ka yara fiican inay ku bedelaan ayaa qurux badan marka barnaamijkaana iyada oo la fiirinayo duruufaha dalka maanta oo ku jiro shacabka danihiisa iyo abaaraha dalka ka dhacayo dadkii ay dhammaadeen xoolihii mar hore ay tageen dadkan ay daba socdaan iyadoo la fiirinayo weli maanan arag nin mas-uul ah midooda musharixiinta ayagoo ka hadlaya weli ma arag hal sanduuq oo raashinaa bixin ayagoo le ma arkayn waxaa un laga hadlaa 24 saac muxuu ahay meesha ha ka tago meesha ha laga eryo banaanbax inta kan war meesha ninku wuxuu kaga tegaya la tartan